waxaa muhiima markaa caafimaadka inaynu ilaashanno. waa nasiib darro casrigan aynu joogno xukuumad iyo shacabba inaan la danaynaynba caafimaadkii. waa kaa nebi maxamed inoo sheegaya iimaanka iyo diinta ka sakow waxa la helo caafimaad baa ka wabu. dadkeenni markay dibadda tagaan ummadii way yaabsan yihiin, etoobiya iyo turkiga iyo maleesiya hindiya. war kansarkan xaggee kala timaadeen? tiro yar baad tihiin, dadka laga helayana idinka u badan. markaynu iminka waxa laynoo soo waarido eegno, waxa laynoo soo waaridaaba sahlanba, kuwa lookalka inuu inagu isticmaalaaba ugu daranba. caanihii kiniin baa lagu soo riday antibiotic ahoo did alxayaa. antibiotic waxa weeye waa did alxayaa, qofka noloshiisu ka hor jeedaa. khudraddiina waxa lagu soo buufiya mid la keeniyo mid halkan laga beeraba gaabasiintii waraabaha iyo dhidhiitidii xaaraan tahay. ma maqashay warkaa waa iska liqliqaysaa une. iyadiina taasaa ka buuxa oo lagu beero ayaama u dambeeya si iyadoo dhalaalaysa loo keeno lagu soo buufinaya. beeralayda weydii waxa ugu sii daran oo aad u la yaab leh oon markii hore islahaa way idiin fayow yahay xero hadhuudha waxaan lagu iibiyey aan kiimikada lahayn een moorka ahayn. laakiin waxaa la ii sheegay iyadoo daaniyihii lagala dagaalamayo iyo cayayaankii xayawaanka gelayay in lagu cabbeeyeyba jawaanadii hadhuudhka, arabakhida, digirta, kiniin sunaysanoo la leeyahay cayayaankaa laga dilaya. ninbaa maalin dhaweed wuxuu ii sheegayay dhakhtara islaam baa waxay u soo iibsatay riyaheedii jawaan kiniinkaasi ku jiro. markay riyihii cuneen unbay wada baktiyeen, way soo yara hurguftay mise tobaneeyo kiniina ayaa sida darxiga dhex yaacaya. kiniinkaasay riyihiis ku dhinteen. adiga mahar buu kuu jiidayaa kiniinka ridilay. marka kansarkan laga yaabsan yahay caanihii buu galay oo wuxuu galay dee cadkiina waa saas oo kale oo ilaa cid wax u tilmaamaysaa reer miyigii ma jiree suntaasay waraabinaya. dawada iyagaasay doonayaan u siiya xoolaha. neefkii baa cadkiisii la soo suneeyey, caanihii waa la suneeyey, khudraddii waa la suneeyey, jaadkiina warkiisaba daah. kaasi beri hore isagoo xadhigga goosta oo dadkan cilaajyada inagu wada xidhan maskaxda waxaa kaga dhibqoo waala isaga waa jaadkaba. marka mid qayilay iyo midaan qayilinba way iska wada sunaysantay. marka maxaa waajiba sidaa ay islaamkeennu inoo sheegaya nicmadaa u weyn haddaynu ilaashan waayna dadkuna wuu marhanayaa, dalkuna waa kharaabaya, waa baaba'aya. dunyadeennuna waxay ku baxaysaa dhakhaatiirta iyo dabadaha ayay ku baxaysaa. marka waxay u baahan tahay dadka guddiyaal bay leeyihin, guddiyada xoolaha qala, kuwa khudradda iibiya, kuwan kale iyaguna hadhuudhka iyo waxaa iibiya, kuwa caanaha keena. marka odayaashiin iyo culimadiinu intoo isdhex taagtaan oo u tagtaan bal soo daraaseeya. marka had iyo jeer wax la sheegayo waa in xaqiiqada lasoo taabto. marka xaqiiqadaa soo aragtaan wax ka sheegna dadkan ha loo sheego, ha la yidhaha wax alle waxaad iibinaysaana waa xaaraan, waxaad ka helaysaana waa xaaraan, carruurtaadana way dili doonaan, adigana waxaa lagu tixgelay inaad tahay dilaa. kuwan qoriga site ee dagaalada sokeeye isku dilaya liiskoodaad ka mid tahay, weliba waad sii qarsoontahay adigu. oo dadka waxa ugu xun sun iyo sixir, dadka wax ku dila waa dil qarsoon baa la yidhahay labadaas. markaa dadkaa u sheego waajibka guta oo bal ka qayb qaata ummaddan dee ibtilowday ee sii marhanaysa in wuxuun laga daba qaban karo. waa talo.